الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما أنت وحان صوب وقني داوعي دباتذي حنوك بدنات حلي دعذي ساكين سعتي إلى حد ذاتك كل داوع مصوب ماليات ودباتذك الجارتي أنت لما تالله ونحريستان لأنها جندي فردوسنا الله جيو أنت داوع عنتي وما أنت سبتال كان سبتال ذا كلو مقالد كي يلون جوكتنا إلهي هأبوا قديو إلهي عافما دك دك هسيو adee nimankan cadawga ah ee dalka ciday dhaafiyaan ciday dhowrayaan aanay jirin Soomaaliyana way ka dharagsan tahay anaguna dhowr mar hor waa ka hadalnay dib ugu noqomaayo waa cadaw jiritaanka dadkan la dirirsan dadka maanta dhaawacood isbitaalada yaala ama kuwa dhinta ama kuwa maxaa waayeelka ayagoo garbaha laga hayay ciidankeena ay meesha ka soo saarayeen runtii waa garan karnaa in oo wax ay dadkaasi nolol in nolosha loo diidan yahay mooyee wax kale oo ay dambi ay galabsadeen inaanay jirin marka taas intaasaan kale nahay nimankaas cadawga ah mar kale intii dhimata Allah u naxariisto in daawacan Allah daaweeyo waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo ciidamada geesiyinta ah ee Soomaaliyeed ee amniga dalkaani umadaan ku howlan oo qaarkood oo dhaawac yihiin oo maanta dhaawacooda halkaan qaarkood aan ku aragnay qaarkoodna isbitaalada kale dhaawacooda u jiro oo runtii yacni waxa ay sameynayaan yacni nafuris aan caadi ahayn ay tahay waxaan leenahay waa maadsantihiin ilaahay adi ka abaal mariyo waxa wax ugu fiican qof bini aadana iyo hadiyada ugu fiican qof bini aadana uu bixiyo waa naftiisa inuu bixiyo naftooday bixiyeen wiilashaas duruufo adag wiiliba ayagoo ku sugan waxaan leenahay maxuu ahaay Allah idin barakeeyo maxuu dadaalkiinana ilaahay hal la jiro kuwa cadawga ka guuleystana mar walba Allah idin ka dhigan leenahay intaa kadib shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay ha loo midoobo ha loo soo wada jeesto dagaalka nimanka nabadiidka cadawga ee ku faanayo annaga dadkii laaynay annaga dadkii dilnay annaga daarihii duminay annaga sumcada Soomaaliya iyo magaca Soomaaliya ay leedahay hoos u dhignay annaga maxuu ahaay dadkii muslimiinta ahay oo maxaan ku iraadaay qaarkood waa huba intii dhimatay qaarkood ayagoo weesa qabo dhintay cishii u diyaar garoobay ama cishii soo dukada dhintay yacni waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed ay war fahma oo wax garta oo dadkan loo midoobo tani siyaasad ma aha diin ma aha cadaw kalo dibadeed ma aha war waa dad isu soo baxaystay in ay jiritaankiina la dagaalamaan waxaan leeyahay intaas ayagana waxaan leenahay wiilasha Soomaaliyeedow meelahaas muxuu ahaay jirow saaki meesha ku dhamaaday ku dhinta ayagoo dagaalamayo war waa leedahay in khaldaya khaladka ka soo noqdo oo waagu ha idin baryo gudcurka ka soo baxa waa dalkiini waa dadkiini waa diintiini ya waxa aad maanta maxaan ku iraadaa dhibaatada ay haysato oo dhibaatada haysan ayaga dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhalinyaroy kuwaasi inay dadka dilaan ay dadka dulmiyaan ay dad diinta meel uga dhacaan ay dad deegaanka dumiyaan waa kuwa u dhaqaaqay intaas waana in yaro aad iyo aad u tiray yar inta soo hartay oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda garbeeyga taagan iyo kuwa na dhageysanayo ama na daawanayo waxaan leenahay war uu istaaga dalkaani dowlad xoog leh oo dhalata oo dadku raali ka yihiin oo ka ilaalisa waxaan una ilaalisa waxa wanaag u ilaalisa dadnimadooda dowladnimadooda diintooda dimuqraadiyadda iyo xurriyadda ay leeyihiin u ilaalisa xor ma aha dadku maanu walba saan hadii loo gumaaday marka dadku waa in dadku ayaga ayaana gacmahooda ku keensan karo cid la eedaayo gaar ahaan ceed inaan saarna rabno annagaan ku eedeyna arrimahan ma jiraan arrimahan waa arrin qaranko dhan haysta qof mas-uulka oo gaar lagu eedeyna ma jiro laakiin waxtar yari iyo waxqabad yari iyo dadaal yari waa isku wada eedeynaynaa kulligeen muxuu ahaay waxaan leenahay aan u midowno aan u istaagno kala muxuu ahaay qabiilku ma ahin dadka xala meesha ku dhammaaday isku qabiil ma ahayn isku da' ma ahayn isku mihnad ma ahayn isku siyaasad ma ahayn soomaalinimada ka dhexaysay wadaageen iyo islaamnimada dadku intiisa kale waa ku kala ra'yi duwanaan karaa inuu ku kala duwanaadana wax dhibo ku jira ma laha labada waxyaabood oo aan ka midaysannahay ee soomaalinimada iyo islaamnimada yaana midayso waxaa ka soo haro qof walba magaciisu madaxiisu xor u yahay caqligiisu xor u yahay ra'yigiisu xor u yahay waa wuxuu qabo aaminsanaan karaa laakiin jiritaankeena caqiidadeena iyo dalkeena iyo ilaalinta diinteena iyo dadkeena waayo waxa maanta su'aashu ka taagan tahay kanuu aaminsan yahay hebel u taageersan yahay hebel u diidan yahay ma ahan marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed mar kale walaalayaal baraaruga aan ka kacno nimankan aan koodi hadal yeelayana aan la hadlo war ciddii nimankan la hadli karto la hadal war ciddii uu caqli celi kartaa uu caqli celi
war waxaan leenahay haddaad siyaasad iyo xukun rabtaan xukunka iyo siyaasadda si lagu yimaadaa jiriya ku jiriya war qaraxa iyo waxa ka soo haro dhan ra'yi aad qabtaan iyo waxaad aaminsantihiin haydiin ahaadaanu cid gooni idin kugula caaradaysa maala laakiin dadka ka daaya war qaraxa dadka ka daaya oo dilka dadka ka daaya oo cabsida dadka ka daaya waxa ka soo haro dhan waa laga wada hadli karaa laakiin qofka waa la dilaa waa la qarxinaa waa la cabsi gelinaa waa la argagixinaa lagama hadli karo taas wax laga hadlo ma aha lagamana hadli karo war joojiya intaas inta kale dadka soomaaliyeeda diyaar waa inay kala hadlaan dowladda diyaar waa inay kala hadasho caalamka diyaar waa inay kala hadlo war waxa kaloo aad doonaysaan dadka inaan dilnaan rabnaa inaan qarxinaan rabnaa inaan barakicinaan rabnaa hantidooda iyo muxuu ahaa inaan duminaan rabnaa karaamadooda iyo sharaftooda inaan hoos u dhignaan rabnaa taas wada xaajoodleeda kale ma geli karo wada hadal lagama geli karo taas cid lagala gelayana ma jirto laakiin haddaad wax aaminsan tahay haddaad dowladnimo iyo xukun rabtid haddaad xoolo rabtid haddaad darajo kale rabtid waa lagaala hadlaahe imaaw bannaanka soo istaag in lagaala hadlo ogolow intaana ka imaaw intaan ka soo tanasul horta ka imaaw dadka walaalaha ah ee hooyada iyo walaalka iyo walaasha iyo maxaanku idhaahdaa waayeelka sagaashan jirka ee saaka garabka laga hayeen arkeen badbaadadooda iyo sharaftooda iyo jiritaankooda lagaalama hadlaayo karaamadooda lagaalama hadlaayo bini aadamkaan ka midnahay ilaahay walaqad karamnaa bani aadama muslimiinta bas ma aha bini aadamkao dhan ayuu ilaahay karaameeyey karaamadaasaan dhinac kuleenahay karaamo kale oo soomaalinimo ah aan leenahay oo dalkan inaan leenaho dalkeenni ahaan leenahay dad midaysan inaan lahaan leenahay dhaqan suuban oo islaami ah inaan leenahay aan wada leenahay waxaan leenahay wiilasheenna shabaabka jirow iyo kuwa daacishta anu hadda maba garanaya beryahan dambe la sheegayay jirow war ka imaada ka imaada mugdiga iyo gudcurka iyo dulubka ka imaada dadkiinna usoo noqda diintiinna usoo noqda dalkiinna usoo noqda dalkan soomaaliya la yidhaha dalkan basaad adduunyada ku leedahay wallaahi dal kale ma lihid shabaabaan ahay dhe dowlad islaami ahan ahay dhe islaamku hal dowladoo ka dhexaysa ma qabiyo hal daloo ka dhexeyna ma qabiyo dalkan islaamka iskale muslimiinta iskale laakiin kuwa soomaalidaa iskale kuwa soomaalidaa iskale kuwa carabtaa dalalkooday leeyihiin kuwaan carabta ahayn muslimiinta waa mahadsan yihiin dalalkooday leeyihiin laakiin horta dalkeennii aan meel saarno waxa islaamka ka dhexeeya kabacdaan isugu imaanaynaa war aan degno war aan noolaanno war aan karamsho islaamka waxba uguma naalno haddaan sidaan ku jirno iyo noloshaan waxaan leeyahay mar kale intii dhimanta allahu naxariisto intii dhaawacantayna ilaahay ha bogsiiyo inta naga maqan oo duurka naga jirtana caqliga allah usoo celiyo allaha ku soo celiyo muxuu ahay soomaalinimada allaha ku soo celiyo diinta qayimka ee toosan ee islaamka iyo mabaadideeda muxuu ahaay allah ku soo celiyaan leenahay waa u duceynaynaa soo noqdana waa leenahay waa la dardaarmaynaa hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo walaalaha wiilashaas dhale ay la dhasheen oon qaarkoodba inay mar walba telefoon kula hadlaan war la hadla wiilashiina soo celiya ka imaada dhaha cadow ma aha waxay u imaanayaan waa dalkoodii waa dadkoodii abuu hebel iyo abuu hebel abuu hebel annagaa idinka xigno wallaahi billahi annagaa idinka xigno shaqay idinku leeyihin malaha war ajenda caalami ah soomaaliya lagama fuli karo keediyaa ah qabyo ah horta balkeenna aan fulinno soomaalinimadii aan soo ceshanno qarannimadii dowladnimadii sharaftii iyo karaamadii aan soo ceshanno kabacdian muxuu ahaa ajendayaasha caalamiga hadduu islaami yahay hadduu islaami ahayn kabacdian wax ugu naalnaa waxba uguma naalna maanta soo noqda walaalayaal maandheyo soo noqda qalbigiina allah toosiyaan leh ayagana waa u duceynaynaa dadka soomaaliyeedna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin ha loo istaaga arrintaas dadka dhaawacaana annagu maanta wixii aan bixi karnay wixii ugu yaraa dhiiggeennaan keennay dhiigaan bixinay isbitaaladaan siinay kuwa dhaawacaa jooga ha lagu shubo kii kaloo biri soo dhaawacma ha lagu shubo kii soomaaliya u baahanna ha lagu shubo dadka soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa isbitaalada inay dhiigga bixiyaan dhaawacu dhiigbaxa u dhimanayaa dhiigbaxu u dhibaatoonayaa dhiigbaxu muxuu ahay wax badan u gaarayaan dhiig ha la bixiyo 24 saac oo lasoo dhaafay dadaa taagan oo dadkii dhaawacahay inay qaabilaan ay daaweeyaan ay dhayaan u taagan ha lagu kaalmeeyo inaanu waayin dhiig dhiigu qofku ku shuba hadduu waayo muxuu samaynaa marka taasna iyadana waa ugu baaqaa meel kastoy soomaalida joogaan kuwa xamar jooga keliya maaha kuwa meelaha jooga xataa agtiina dhiig waa looga baahan yahay meeshiiba dhiig laga bixin karo dhiigga ha la bixiyaan leenahay annaga guud ahaan intaasaa xisbiga nabadda iyo horumarka haddaan nahay maanta intaasaan usoo dhaqaaqnay dhallinyaradan muxuu ahay sharafta badan ee gabdho iyo wiilalba leh nimanka xildhibaanada ee muxuu ahaa iyo senatarada gudaha ku jira ee dhiigga bixinaya intaba waxaan usoo dhaqaaqnay waxay tahay waxa aan qaban karna inaan qabanno maanta waxaan qaban karna intaasaan u aragnay berina waxa ka sii fiican aan qaban doonnaa aad iyo aad aa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.